madaxweynaha somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilan ayaa saaka dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ugu maqnaa dalka isu tagay imaaraadka carabta faahfaahinta warkaasi waxaynu haya wariyeeyay xeysheekh ismaaciil madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo toddobaadyadii ugu dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa dalkaasi imaaraadka carabta magaalo madaxdiisa dubai ayaa dib ugu soo laabtay magaalada hargeysa caasimadda somaliland isagoona kasoo degay agagida diyaaradaha ee xigaal international airport. Madaxweynaha ayaa soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb qaatay oo horkacayay madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylixi iyo raxan wasiirada jamhuuriyadda somaliland ka tirsan iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarsareeya ciidamada kala duwan ee somaliland. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa loo soo galbiyey dhanka iyo magaalada iyo qasriga madaxtooyada iyadoona intuu madaxweynuhu jidka ku jiray ay si weyn uga qayb qaateen shacabka magaalada hargeysa soo dhaweyntiisa. Dad aada u tiro badan ayaa madaxweynaha kusoo dhaweynayay wadooyinka kala duwan ee magaalada hargeysa iyadoona sidoo kale ay si weyn uga qayb qaateen soo dhaweynta madaxweynaha siilaanyo ciidamo kala duwan oo ay horkacayaan qaybna ay ka ahaayeen ciidamada dabdabiska oo goobtaasi ku sugnaa iyagoona si habaysan oo nidaamsan ciidamada dabdabiska ugu soo dhaweeyeen madaxweyne siilaanyo magaalada hargeysa. Intaasi kadib madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxa uu salaan sharaf ka qaatay qaar ka timirsan cutubyada ciidanka jamhuuriyadda somaliland iyadoo uuna halkaasi lagu tumay astaanta bambeyda ee somaliland. Dhanka kale madaxweyne siilaanyo markii uu soo gaaray qasriga madaxtooyada ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey socdaalka madaxweynaha afhayeenka mudane deer isagoo oona yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane axmed maxamed siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay ka soo noqdeen dalka imaaraadka carabta si nabadgelyo ah ayuu madaxweynuhu ku soo noqday. Madaxweynuhu muddo ilaa 4 weega ku dhowdhow ayuu dalka ka maqnaa safar nasasho ayuu ku maqnaa dalka imaaraadka carabta gaar ahaan magaalada abudabay iyo dubay. Guud ahaana wixii howlaha qaranka la soo gudboonaada ee u baahan inuu wax ka qabto ama uu kulanno ka qayb galo madaxweynuhu waa waajibaadka dastuuriga ee saaran. Wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo waxaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, marwada koowaad, xogayaha gaarka madaxweynaha, markaa si nabadgelyah ayay ku soo noqdeen alxamdulilaah. Wararka sheegay madaxweynuhu inuu xanuunsanayo oo la qalay oo cusbitaal ku jiro halis ku jiro waxaas waxba kama jiraan. Wadarkiisa madaxweynuhu socdaa isagoo lugihiisa ku socda dalka yimid. Alxamdulilah, howlihii qarankana halkiisuba kasii wadi doonaa. Deer ayaa wax laga weydiiyey xaaladda caafimaad ee madaxweyne siilaanyo ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ay xisbiyada mucaaradku xukuumadda ku dhaliilayeen in madaxweyne siilaanyo xanuunsanayo balse xukuumaddu ay qarinayso isagoona kaga jawaabay. Alxamdulilah, waxaba yaratee shakiya ama dhiila xagga caafimaadkiisa ma jirto, dhakhtar muu gelin, lamana qalin, wakaa wuu socdaa. Indhahaagaad ku arkaysay madaxweynuhu 30 cisho dalka kamuu maqnayn, muddo 30 cisho ka yar ayuu ka maqnaa. Isku soo wada duub oo soo dhaweynta madaxweyne siilaanyo ayaa guud ahaanba laga dareemaya somaliland iyadoo uuna uu madaxweynuhu si nabada kusoo gaaray magaalada hargeysa caasimadda somaliland. Yaxye Sheekh Ismaaciil, Telefishinka Kalsan, magaalada Hargeysa.